isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada si aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalinnimada berrito loo ballamiyey hadduu Allah idmo kulan kale oo ay isugu yimaadaan, iyada oo la sheegay in ajende kale lagu soo daray qodobada ay xildhibaanadu ka doodi doonaan. xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinnimada berrito waxa ay yeelanayaan kulan xaasaasiya kadib xiisadii shalayto ka dhalatay kulan ay mudanayaasha golaha isugu yimaadeen, kaasi oo ugu dambayntii lagu kala dareeray kadib markii boog iyo qalalaasa ay ka dhalatay goobtii xildhibaanadu ay ku shiri lahaayeen, iyada oo qaar ka mid ah xildhibaanada lagu eedeeyey inay arrintaasi ay ka dambeeyeen kadibna laga tallaabo qaaday. xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinnimada berrita uu goluhu leeyahay kulan, iyada oo ajendaha kulankaasi lagu sheegay saameynta COVID-19 iyo cod u qaadista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka. fariinta uu guddoonku u kala diray mudanayaasha golaha ayaa waxaa ka dhashay walaac xooggan, waxaana soo baxaya dareenna ku xeeran kulankaasi, waxayna xildhibaanada qaar muujinayaan in kulanka berrito uu ku hoos qarsoon yahay waxay ugu yeedheen muddo kororsi aan sharci ahayn oo loo sameynayo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka. intaba kulankani ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo xalayta guddoomiye Mursal uu ka joojiyey ka qaybgalka shanta kulan ee soo socota kadib markii uu ku eedeeyey hor istaagidda qabsoomidda kulankii shalayto ay baarlamaanku lahaayeen. xildhibaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in hoolka golaha dibaddiisa la keenay ciidamo darcada oo ka tirsan ciidamada NISA, balse xildhibaano kale ayaa rumaysan in kulanka uu ahaa mid caadiya oo u dhici lahaa sidii loo qorsheeyey, lagana doodi lahaa ajendihii u qornaa baarlamaanka ee ahaa ka doodista cudurka COVID-19. warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo saxaafadda loo qeybiyey ayaa waxaa lagu sheegay in 15 xildhibaan oo uu ku sheegay inay ahaayeen kuwii buuqa geliyey kulankii baarlamaanka ee shalayto aysan kasoo qeybgeli doonin kulamada dambe ee baarlamaanku u yeelanayo shanta kulan ee ugu soo horreysa, isla markaasina magacyadooda liista ay ku qoran yihiin la dhigay albaabka loona dhiibay taliyaha ciidamada ilaalada baarlamaanka, laguna amray in xildhibaanada magacyadooda la siiyey aysan hoolka shirarka ee baarlamaanka soo geli karin. si kastaba haatee kulankani uu shaaciyey guddoonka ayaa imanaya xilli uu sheegay in xubnaha mucaaradka aysan kasoo qeybgeli karin, waxa ayna xildhibaanada mucaaradku wacad ku mareen in ay soo xaadiri doonaan kulamada golaha middaasi oo dab ku sii shidaysa xiisadda taagan. dad badan ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddoomiye Mursale inaysan suurtagal ahayn sharci iyo caqlina aysan ahayn in xildhibaanada aan muxaafidka ahayn loo diido in shirka ay ka qeybgalaan, iyada oo xildhibaanada meesha laga saaray mucaaradnimo awgeed iyo in aysan taageersanin dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo awgeed ay tahay sababta ugu weyn ee looga reebay kulamada ay baarlamaanku yeelanayaan. dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo warramayaa in shirarkii u dambeeyey ee ay yeesheen ay is afgarad ka gaadheen. faahfaahinna dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulamo saacadihi lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha xerada xalan ee kuwaasi oo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka waayihii ugu dambeeyeyba la isku fahmi la'aa. kulamadani oo ahaa kuwa isdaba jooga ayaa waxa ay u dhexeeyeen shanta hogaamiye madaxweyne maamul goboleed ee kala madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulamadani laga gaadhay is afgarad hor dhaca, isla markaasina Axmed Madoobe iyo Siciid Dani lagu qanciyey in ay ku biiraan shirka wada tashiga ee Efesoniya ka soconayay maalmihii u dambeeyey. sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo qaaday dooda musharaxiinta iyo tabashada ay ka qabaan hannaanka ay dowladda federaalka ay wax u wada ee aadan doorashooyinka sannadkani 2021-ka. ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta madaxda maamul goboleedyada ay qaabili doonaan guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi Cabdullaahi iyaga oo kala hadli doona khilaafka arrimaha doorashooyinka ee dalka. si kastaba haatee arrimahani ayaa kusoo aadaya iyada oo isjiijiid siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada uu kasii daraya marba marka ka dambeysa, waxaana haatani magaalada Muqdisho ka socdaa
kulamo gooni gooni ah iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda. Dhanka kale waxaa jirta cabsi ah in madaxweynayaasha qoorqoor lafta gareen iyo Cali Guudlaawe ay mar kale isbedelaan marka ay ku laabtaan madaxweyne Farmaajo oo ay si weyn isugu dhow yihiin, ayna mucaaradku ku eedeynayaan in qorshaha ay iyagu go'aanka ka gaadheen ay suurtagal tahay in madaxweynaha haddii uu ku qanci waayo uu wax ka bedeli karo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda kulamada siyaasadeed ee iska soo horjeeda, kuwaasi oo looga arrinsanayo khilaafka hadheeyey hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan. Wararka laga helayo xerada Xalane ayaa waxa ay ku soo warramayaan in goor dhow shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha aqalka sare uu ka furmay hotel ku yaalla garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay hogaamiyeyaasha Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo dhinaca ila ku dhow kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in diiradda lagu saarayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka iyo tabashada uu qabo guddoomiyaha aqalka sare oo hadda hoggaan u ah madasha badbaado qaran ee dhowaanto ay ku dhawaaqeen mucaaradka oo ay ku jiraan laba maamul goboleed. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulankani uu gogol xaad u yahay shirka arrimaha doorashooyinka oo loo dhan yahay ayna u wada dhan yihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo guddoonka aqalka sare oo sidoo kalena la doonayo in shirka arrimaha doorashooyinka laga qayb geliyo midowga musharaxiinta. Arrintaasi oo meel dhex maraysa loona badinayo in ay suurtageli doonto in laga qayb geliyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo ku doodaya in qayb laga siiyo arrimaha masiiriga ee dalka. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in diyaar garow xoogan ay gelinayso ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa la geliyay heegan iyada oo ay u diyaar garoobayaan wax lagu sheegay howlaha qaran ee hor yaalla, sida uu kula dardaarmay taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixiye. Taliya Biixi ayaa booqasho ugu tegay ciidanka kadib markii uu fashilmay maalinnimadii shalayta kulankii baarlamaanka ee guddoonka baarlamaanku uu ku doonayay in muddo kordhin loo sameeyo, sida ay sheegayaan dad badan oo mucaaradka ay ka mid yihiin. Kadibna uu guddoomiye Mursal ku hanjabay in xarunta baarlamaanka la keeni doono ciidamo ka tira badan kuwa maalinnimadii sabtidii ee shalayta la geeyey oo gaarayay ama tiradooda lagu sheegay 200 oo askariya. Taliyaha ciidamada lugta oo ah sargaalka ugu awooda badan xilligan ciidamada, isla markaasina si toosa u fuliya awaamiirta madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa lagu soo warramayaa inay si gaara oo ula dardaarmay ciidamada Gorgor, isaga oona ku wargeliyay in xilli walba ay heegan ahaadaan si ay u gutaan hawsha loo diro. Waxaa la ogsoon yahay in taliyaha ciidamada lugta uu yahay sargaalkii ugu sarreeyey ee amray weerarkii 19 Febraayo lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo bannaanbaxyo ka dhigayay magaalada Muqdisho, isla markaasina dagaal u dhex maray ilaalada mucaaradka iyo ciidamada dowladda, halkaasi oo khasaare uu ka dhashay. Waxaa hadda jirta cabsi kale oo laga yaabo in ciidankani mar kale loo adeegsado arrimo siyaasadeed, inkasta oo aysan caddayn, balse waxaa isha lagu hayaa maalinnimada berrito baarlamaanka ay shir yeelan doonaan ciidamadan sida tooska ah loo diyaariyeyna waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in ay dooranayaan guddoomiye baarlamaan oo gaar ah haddii loo diido inay ka qayb galaan shirka baarlamaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay kulamada soo socda ee golaha shacabka kadib warqad ka soo baxday guddoonka sare, ayaa si adag waxa uu uga hadlay arrintaasi. Xidig oo la hadlay BBC-da ayaa waxa uu shaaciyey in isaga iyo 14 xildhibaan ee kale ay arkeen warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal, balse uu ku tilmaamay in aysan samaynaynin wax macno ah ayna ka joojin karin kulamada baarlamaanku ay yeelan doonaan. Warqadda waanu aragnay, laakiin ma ahan warqad macno samaynaysa oo naga joojinaysa kalfadhiyada sida caadiga ahna baarlamaanka iyo guddoonka hadda jooga. Ma jiraan wax sharciya oo ay ku fadhiyaan howl iyo shuruuc hay-ad ay qaban karaan ma jirto, ayuu sheegay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
sidoo kale waxa uu intaasi raaciyay inay guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal iyo ku xigeenkiisa mahad cawade ay doonayaan inay sac baqtiyay ay caana ka maaraan islamarkaasina ay madaxweyne iyo xukuumad dhacday iyo baarlamaan waqtigii ka dhammaaday ay doonayaan inay ay shaqo ku qabsadaan xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay xiisadda haatani ka dhex aloosan golaha shacabka ay sababi karto in uu xidhmo kalfadhiga socda si la mid ah midka aqalka sare aqalka sare hadda wuu xidhan yahay oo mushkilad ka dhex abuurantay ayuu u xidhan yahay. Dabcan golaha shacabkuna wuu xidhmi doonaa haddii xaaladdu ay sidani kusii socoto, ayuu xidig sheegay. Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in ay qabsan doonaan ka xil dhibaana ahaan shir gaara, isla markaasina ay ku dooran doonaan guddoon cusub, sida uu hadalka u dhigay. Annagu dagaalami mayno, laakiin nidaamka sharciga ah baanu ku taagannahay. Dhibna ma lahan in labada baarlamaan ay shiraan, annaguna shir baanu qabsanaynaa, guddoon baanuna dooranaynaa qabta shaqada baarlamaanka, ayuu hadalkiisa si raaciyay. Si kastaba haatee, arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii shalayto kulankii golaha shacabka ay is-hortaag ku sameeyeen xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo tuhun ka muujiyey in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka dalka. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Danabaya, waxa ay sheegeen in ay laayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaana kamaandooska Danab, ayaa howlgalla ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Jannaale. Waxa ay ku dileen madaxii qaraxyada ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaalamayaal kale oo la socday. Idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa baahisay inay saraakiil ka tirsan Danab ay u sheegeen inay howlgalkaasi lagu dilay sargaal lagu magacaabi jiray Ismaaciil Jiis, oo ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada laga fuliyo gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, ugu yaraan 10 dagaalame oo la socday sargaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay shalayto lagu dilay howlgalkaasi oo si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Buula Xaaji oo u dhow deegaanka Jannaale. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii xoogaga Danab ay ka wareeshay qorshe aan la shaacin waxa uu ahaa oo ay damacsanaayeen Al-Shabaabkii lagu weeraray tuulada Buula Xaaji. Sida saraakiisha ciidamada Danab laga soo xigtay, waxa ay sheegeen saraakiishu in qorshaha howlgalkaasi uu ahaa in la dilo sargaalkaasi ka tirsanaa Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Sidoo kalena, ciidamada ayaa tuulada Buula Xaaji iyo nawaaxigeeda waxa ay ka sameeyeen, inkasta oo aan la shaacin cid lagu soo qaqatay ama lagu khaarijiyey. Dhanka kalena, ciidamo gaduudan oo sheegay inay mushaar la'aani ay hayso ayaa waxa ay xidheen jid muhiima. Ciidamo gaduudan oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa muddo ku dhow 7 toddobaad waxa ay isbaara dhigteen wadada xidhiidhisa Garowe iyo Gaalkacyo, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Ciidamadani oo aan tiradooda la sheegin ayaa waxa ay ka cabanayaan inaysan helin xuquuqdooda, waxa ayna mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland u diideen inay ay isticmaalaan laamiga dheer ee labada magaalo isku xidha. Ciidanka waxaa la sheegay inay ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Xarfo oo ka tirsan gobolka Midowga. Qaar ka mid ah saraakiisha oo aan magacooda la shaacin ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen inay aysan ka tegi doonin halkaas inta laga siinayo xuquuqdooda kaga maqan maamulka uu hoggaaminayo Saciid Cabdullaahi Daniye. Wararka aynu helayno ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah inay ciidamadani ay u diideen inay wadada uu isticmaalo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal, oo doonayay inay wadadaasi uu isticmaalo. Wasiirka iyo waftigiisa waxaa la sheegay in ay ku sii jeedeen magaalada Gaalkacyo, balse waxa ay wararkii u dambeeyay sheegayaan in diyaarad ay ku aadi doonaan magaalada Gaalkacyo.